فارج الهم وكاشف الغم وكاشف الغم برامج كان هيا مانتا لغودا فري حرونتا ديمركا دكتور حبيب دكمدا دركيلي غوبل كبنادر يدو هرمود سلام فونديشن اي غاسي سي حرونتا راشين ككوبان بريس بور سكر تيمير يسليد تا او اي اوغو تلغلين ان ددك كو جيره حرونتا سي لاسيو غودوميا هرمود سلام فونديشن عبد الله نور عثمان او غوبتا كهلي هيا اوغو باقي دمان ددك سومالييد دولتا دحي غناستدا ان اي سو بوقدان حرونتا ددك ديمركا كحنوسن دكتور حبيب سي حالد كجيتا واركان حرونتا ايا او باهان عاوين بلارن سيدا ان ددك حنوسن اي ميشا كو جيره لوغو هيلو غوغل وناغسن يو دراي حيتان sidoo kale waxa loo baahan yahay in qaybaha dhismaha la hagaajiyo maanta waxaan bilaabaynaa barnaamijkii aan u magacdarnay barnaamijka ramadaanka walaalaha ramadaanka oo bil kasta oo ramadaan ay hormuud fan salaam foundation ay gargaar iyo taageero ku gaarsiinaysay in badan oo kamid ah qaybaha nugul ee bulshadeena barnaamijkeena maanta waxaan ka daafureynaa xarunta dhimirka ee doktor xabeeb waxaan umada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto aan leenahay bisha barakeysan ee ramadaan fadligeeda in ay isaga gaaraan is caawiyaan waxaan soo gaarsiinay xaruntaan dr xabeeb dadka dhimirka ka xanuunsan raashin isugu jira bur bariis sokor timir iyo saliid waxaan rajaynaynaa in ilaah subxaanahu wa ta'aala aan la weydiisanayna oo barakeeyo waxaan aan sidoo kale ugu baaqaynaa dhammaan inta dadka soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan cod kasta oo xalli karta inay soo taa kulayso xaruntan waxaa ku jirto 180 qofood oo isugu jira rag iyo dumar qaba xanuun kala duwan oo dhimarka ah oo siyaabo kala duwan mataqaanaa ay ugu yimid waxaan wareysanay dhammaan dadka halkan ku jira intooda badan duruufooda xaaladoodana aan uga warqabnay waxay ka kala yimideen dhammaan geesaha kala duwan ee dalka soomaaliya goboladiisa iyo degmooyinkiisa kala duwan runtii waxay u baahan yihiin garab istaag maamulaha xarunta dr abdiraxmaan cali cawaale dr xabeeb oo goobta ka hadlay ayaa uga mahadceliyay hormuud salaam foundation kaalmada ay mar waliba la garab taagan tahay dadka soomaaliyeed ee ka xanuunsan dhimirka waxaana u ballan qaaday in raashinka loo keenay ay siin doonaan dadkan loogu talagalay dr xabeeb ayaa sheegay in xarunta ay hadda ku jiraan 180 qofood oo isugu jira rag iyo dumar oo ka kala yimid gobollada dalka iyadoo qaar ka mid ahna ay ka yimaadeen dalka dibadiisa sidaad arkaysaan halkan waxaa ka muuqdo raashin aad iyo aad u badan alxamdulilah waa ilaahay fadligiisa iyo doonistiisa ayay nagu soo gaartay maadiyaa ka gaarto walaalaha hormuud salaam foundation oo maanta uu nagala joogo walaalkeen gudoomiyaha hormuud salaam foundation cabdullaahi nuur cusmaan waxaan gudoonnay konton kiish oo sokor ah konton kiish oo bariis ah konton kiish oo bur ah soton jirigan oo saliid oo jirigankii 20 liter ah konton kartoon oo timir ah kartoonkiina 8 kilo ay ku jirto waxaan ugu mahad celinaynaa allah tabaaraka watacaala sidoo gudoomiyaha hore uu sheegay bir kasta ramadaan waa ku tashanaa alxamdulilah hay-adda hormuud salaam foundation ayaa sanad waliba marka la gaaro bisha barakeysan ee ramadaan waxa ay fulisaa mashruuc ballaaran oo ay ugu talagashay in lagu afuriyo dadka danta yar iyo sidoo kale dadka dhimirka ka xanuunsan iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho